ممتاز محمد احمد والحسن جير يدو جيرتا دادا سدح سنو ايا وحاي كسو دعضي كابد اي سارنايد جوكا قارتي ناس كميديك ايا سببتين اسكو حرمان حيدا دليقا قادا مر الله مركا اي دمعضو اني هو سوقادو قعان تيدا ميديك اما اسعو توسيدا دادك عاديقا وحاي كينتا انو ليك سوبحو دافيو قعان تيدا او اي بورتو قويس كيدا ايا شيغي ان اي كنو شهاي حالدو دحيسا نلول ايجيري si looga ilaaliyo inuu dhiigu buuxsamo gacanta waxa habeenkii kolka ay seexanayso xarig looga xiraa gacanta oo laga soo laalaadiya saqafka sare ee guriga dhaqaatiirta gudaha ayaa sheegay in xaaladeeda aan dalka wax looga qaban karin ayna u baahan tahay daryeel caafimaad oo dibadda ah waxaan dalka dibadiisa baa la yiri waxa laga qabanayaa dalka dibadiisa waxay dhahayaan waxaan xanuunka waxaan ku qiimeynayaa lacagtiisa aduu lacag gaartay 20,000 ay dhahayaan waxaan hadaan haystaana ma jirto hukoomada sanadka waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan meel hadda aan geeyo anigu haddaan qarash aan u haysto meel ku geyn karaana ma jirto mana haysto waxay sugeysaa waa bulshada Soomaaliyeed oo hadii jeer looga bartay wasmafalka dadka ku wada dhiban hadaba wixii taakula ee aad awoodaan waxaan idinka codsanaynaa inaad ugu soo hagaajisaan nambarada shaashada ka muuqda